بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دمانتي وان سلام يا بشو صوماليين ميلا كسوغنتين با شان تقاردود إيا الدونك وعبد سنان جنتلمان بهضا من مقرن وطنيقا ريبروعو وطنيقا صوماليين طبعا سيلا وضا صعنا ولا ليال bariyahan dambe waxaa jira oo ay bukaan socodkii maalmahan ay bilaabeen in ay dagaal waxaan ku dhahay nagu soo qaadaan dagaal dabcan cidii ay ku dagaalana ay ku soo qaadaan bahda midnimo qaran oo ay ku soo qaadaan walaashay Jamiile Jamac Jibriil ama guddoomiyaha midnimo qaran oo aan la yahay noolaato iyo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena inantaana wax kala dagaalka looguma soo qaadayo waxa weeyaan waxay taageertaa u taagantay waa wadaniga Soomaaliyeed aniga oo Cabdisalaan Jitalmaana iyo bahda midnimo qaran oo dhan baa berber taagan in xayawaanow ilma xayawaanka dhammaanteenba walaaleel waanu buufinaynaa caawa waxaan halkan u soo galay waxa weeyaan inaanu dareenkeega ku muujino. Dabcan walaalkii Cabdifataax oo maalmahan isagu in yaroo safara ku yari jirayna insha allahu tacaala wuu soo galay doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. War Soomaaliye ragga maanta ka dhamaan kari waayey qof dumara oo haweena oo aan weyn ognahay. Walaalayaal soo dhawaada dhammaantiinba inoona sharkareeya bilaa calaykum. Inta xukuumadda iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo Soomaalinimada intaba jecel haddaanu nahay midnimo qaran waxaan u taaganahay inaan duruudeeda taageerno. Dabcan halkaa social mediaha ayaanu ka hadalnaa oo dee ciidan baa jira duruudina Soomaaliya ciidankayga waan berber taaganahay, madaxweyneheygana waanu berber taaganahay, ra-iisul wasaarahaygana waanu berber taaganahay. Inanta noo guddoomiyaha ee qofta dumarkaana Soomaaliya xaasidnima lagu itxaamay oo dabcan xaasidnimadu waxay maraysaa Ilaahay baan idin ku dheershe dhaqan iyo caado tooma maynaanu lahayn in qof dumara ilaa Facebookeeda inta laga xidho waxay ku kaliftay inay xarunta Facebook ay la hadashaba iyo macaal weliba qaar rag iska dhigayo la xiniyaan la nahayo rag baanu nahayo qoroonan nahayo wax noocaasa baanu nahay ay inan Jamiile waa walaashay annagaa jecel waa dumaashiday weliba ilma xayawaano wallaahi idinka diraaddii mana caawa halkaa u soo galay. Jamiile waa dumaashiday Ilaahay iyadiyo ubadkeeda iyo nolosheedaba ha barakeeyo. Ilaahay baan ku dhashay Soomaaliya bilaa ficil ha noqonina inantaynu hilino war iyadoo qof dumara oo haweena ayaa qaar ilma xayawaana ee afariya tagsaco sawirradu qaqaawan iyagoo caayaya ay u soo dirayaan waa qof dumara waa haween hawlaheedii wadataa xaas xaaj bay leedahay ubad bay leedahay miyay ahayd maanta Soomaali bal ininkaa su-aasha idin weydiinayaa inaan Soomaaliyeed ama qof dumaro Soomaaliyeed miyaynu caada iyo dhaqan u lahayn in nin saxaafi iska dhigaya iyo mid uu iska dhigaya dabcan walaal maxamed sharaadeed baan kuu salaamayaa ilaahay baan ku dheershay dhammaantiin baad baan inoo salaamayaa inoo sharkareeya inantaasu wallaahi waa hiiro ragiinahna walaal waa hiiro war waa xaas way shaqaysataa waa hooyo waa haween waa asaasi midnimo qaran walaalayaal xaasnimaa laga shaqaynayaa war anugu faransiis baan joogaa iyana maraykan iyo Minneapolis iyo waxay ku nooshay Minnesota iyada dabcan iyadoo wallaahi keligeedala ka qeynaysa iyadana soo raadsatay oo aniga iyadaa soo raadsatay waxa fiican in dee taariikhda in wax laga khaldo walaal ma qurux badna anu haddaan Cabdisalaan ahay Faransiiska walaal Marwaan aadeed baan kuu salaamayaa iga anoo Faransiis jooga mana ka qeynayn lahaa midnimadu waa muqadas midnimada Soomaalida laga shaqeeyo wallaahi iyadaa soo raadsatay iyadaa dabcan soo xeerso waxay ku soo xeersay meeheen qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel wadaninimo igu soo ayay igu soo xeerse Cabdifataax Boodhre saaxiibkii Sweden markaa ku noolaa dabcan oo ma Sweden joogay iyada soo xeersay iyada soo raadisay inta macal ku inaga baxay ee rag isku sheegayay ee laakiin anigu aan oran karin dabcan de magaca guud bay ragu ka wada sameeyeen anigu rag meel kaga dhicmaayo laakiin waxaan ogahay qaar raganimo sheegto oo yiraahdo rag baan inay hablahaynu ka karaama iyo sharaf badan intayadaba walaal waan buufinayna walaal shaadiin odhan ee sadiiq walaal Cali Yuusuf inay intaaba iyadu soo raadisay waxay nagu soo raadinaysay Soomaali jacayl dowladdeena iyo xukuumadeena u gulista wadaninimo
soomaalinimo intaasay nagu soo xidhinaysa. Maanta maxaa inantii lagu sameynaya? Facebookgeedii gaarkaaba laga soo weeraray, ay oo dhan bay u adkaysatay. Waad dareemi kartaan Soomaaliya rag iyo dumarow inaan life soo fadhiisatay. Qof dumara oo life soo fadhiisatay oo life rag kala hadashay, midbaa iyadoo hooyaa oo hablaheedii iyo caruurteedii iyo xaajigeedii oo aan ognahayn xitaa dabcan waxba alaan ka sheegi maayo in howlo badan iyo dhib badan ku dhacday. Qaarhaasaa oo la soo duranay iyadoo wadaniyadii Soomaalinimo war anigoo Cabdisalaana rumaan idin sheegayahaasaa waa dee waaba hooyo waana dumaashaday oo dhinacna caruurteeda anagu isku qoys baanu nahay. Waa inan kasoo jeedaa haddii haybahaanaan idin sheego dabcan gobollada Soomaaliyeed ama Nugaal ama Bari caruurteeduna ay kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Mahaasaa way soo doonatana Faransiis baan ku noolahay. Waxa naga dhexeeya oo ay soo xidhinaysa waxay wataniyad Soomaaliyeed umaba baahnaba. Waa maamo, waa hooyo weyaan caruurteeda dee imika jacayl qaar ka baxaya uma baahna. Kuwa nacasiyaaba halka inta jimilo kaarkaan bay u xidhahdaan. Waxaan iyo waxaan waxaan yaa Ilaahay baan ku dhaarshay raganimo maahay. Waa shaydaan sumeynaya banana ilma shaydaan wiswisay oo toqono midhanaba meel kastaba joogaba. Dabeedna inantaa intaas oo dhan bay u dulqaad. Wallaahi waa gabadh dulqaad badan. Waa gabadh haddii gabadhnimo iyo Soomaalinimo hablaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedna mar kastaba waxaan ku soo celinay. Demee gobonimaduba waxay tahay ragow meel hooyooyinna wada dhalin. Hablaheennu meelay hooyooyinkeen ahayn. Ilaa nin kastaba hooyaa ku dhashay Soomaaliye hablu xagee ka yimaadaan? Inanta maanta inantaa waa hooyada berito nin Soomaaliye un bay dhalaysa haddii la guursado iyo haddii nin Soomaaliyeed. War nin kastaba ta ku dhaxlaada waa gabadh Soomaaliyeed ee kula joogtee nolosha kuu samaynaysay aanan ka maarmi karin. Waa hablahayagii anoo majameekiyaankaanu guursanaa oo aanu qabnaa mise Faransiiskaanu qabnaa hablahaygaanu jecelno hablahaygaanu ku dhaadanaynaayo gob weyaan hablahaygu annagaa waxyeelay. Midda ka soo baxda haddaynu qaar xayawaanino ama Yurub taa ku baaba'a ama Maraykanka oo intay xashiishada cabaan oo khamri cabaan oo ilmo doqona inanta Soomaaliyeed aan ka fikiri karin. War inantan waa inan waa qof dumara war nin minnimi ka hadlaysa Soomaalinimo wanaag taageer laakiin aa ka hor imanin uu cayaalkaa ugu soo qoraya. Haddana inta caydii lagaga joogsan waaye Facebookgeedii gaarka ahaa iyo bagekan aan ka hadlay caawiyada noo samaysay aanu rag wada ahaanaba ilaa xogayaheegu aanu meel kasta wada joogno laakiin Jamiila Jaamac Jibriil iyadaa noo samaysay waana qof dumara way ku ammaanatay. Waxaanay haldoor u tahay oo role model u tahay hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeedna waa migiino waa kuwa aan u dhac dee aanu mana inanba ma odhan karaba waayo hooyadiibaaba gabadhaba Soomaaliyeedaba anu waxa kan marka hore ka yimi gabadh Soomaaliyeed bay soo korisay gabadh Soomaaliyeed baa wax soo tartay gabadh Soomaaliyeed baa wax iga dhigtay Muxammad dunida kama noqon lahaynbo nebigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam isna diinteenu wuxuu noogu sheegay saddex jirana hooyo xaq ugu leedahay. Wallaahi mar horena Facebookiga waan kasoo galay mahalkana waan kasoo galayaa inantaasu dabcan waxa lagu sameynayo oo ama Jamaal mid isku sheegay wariyaa ama habeeq layso group warbal Ilaahay baan maanagana soo doontaan may aniga Facebookgeyga xidhaan may Cabdifataax boodhari ka xidhaan waa ragow waanii maya oo ragga qaar xiniyaa kalbada la geesiyo maxaa inan u geynaya Facebookgeeda iyo waxaysta barnaamijkeeda u geynayaba oo ay ku soo dacweyneen xalay bay ka hadlaysay bagekan imkaanan kala hadlayaba waxay ka hadlaysay wadaniyada Soomaaliyeed inay Soomaalidu isjeclaato oo ay wadaniyadooda ka shaqayso oo ay dowladnimadooda ka shaqayso qaxoontibeen hablihii Soomaaliyeed weyne oo kuwa meelaha wada dabcan taariibta Ilaahay baan ku dhaarshay miyay tahay in inta report laga bixiyo la yiraahdo fadqalale abuureyse oo ragga qaar oo imkaan ognahay waxay soo samaysteen oo bijiirkay soo samaysteen ay meelaha ku soo qoraan inantaasu waxay ka shaqeynaysay wax qaran third party wax leedo third group saddexaad ay soo dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey Facebook oranaya waxay abuureysay xasilooni darre warbal dib u dhigaysta clipkiina way tuureen iyadana baalka way kasoo xidheen laakiin maasha allah walaahi inaanay guuleysanayn waa taa maantaba dib u soo furatay marka madaxweyne farmaajo
iyo madaxweyne farmaajo qoran may madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ha guuleysto ilaahay ha guuleeyo ilaahay baan dhashay soomaaliya baleega waa ragga qof dumara oo jamiil oo qof dumara oo haween oo weliba hooyaa ka baxsan weydii miyaa madaxweynuhu ka baxsanayaa ilan waxaasan isku haysanaynaha war waa beenaalayaal wax khaayimi weeyaan muwadaniyiin maaha kuwaasaa madaxweynaha ku mucaarada miyuu ra-iisul wasaare xasan cali khayre ka baxsanaya miyaan anugu ka baxsanaynaa haweenbee ka baxsan weyday ha baqlayso gruub iyo niyaroo isna aad wadan u taqaaneeno intuu meelaha soo samaystay dabcan isaguna layidhaahdo layidhaahdo wanima jamaal baa waxa layidhahda anuu maba garanayna wax noocaas oo yidhaahdo softwareka wallaahi waanu kaa guulaysanayna adaanu kaa xidhina haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala waanu kaa xidhay doonaa haddii ilaahay nafta nagu simo weliba bal ilaahay baan idinku dhaarshay gruubkii inankii yaraa hormo dalkaa ee soomaali oo dhan ku faraxday waa waxyaabaha nagu haystaan ee la odhan jiray cabaas siraaj ee qoxontiyada wax ku soo bartay ee aynu wada ogeyn walaalayaal maanta waxay difaac bal ha ka hadlaan mahad salaadow iyo kooxdan ha biqlayso gruub isaguna uwa sabortarka u ahow iyo carar jamaal ninka laahdee wariyahayo intaad iska daysata qalibi dhagax baa xaggana waan ogna inaanad oona lafna taageerin car maalin qudho waxaad ka hadasha cabaas siraaji oo kii dilay qabiil dhan ay difaacayaan oo halkaa u taagan yihiin oo leeyihiin wuxuu ku dilay kama xitaa kama hadduu yahay meelu aabihii odhan warma ma saamaxayaba miyaan walaalkii odhan diyadayaa leh aabihii baa loo reerkoodaa leh mukaasu ka hadlo car jamaalo haddaan ragga tahay oo aad qof caadiya tahay adig iyo habiqlayso gruubba habiqlayso gruub waxa la yidhaahdee xayawaaninta oo dhanbo car haddaad nimo soomaaliyeed oo xiniyale oo rag ragaatiin oo cadaalad u dhow waxaad ka hadashaan cabaas siraaj cabaas siraaj in yaroo miskiin oo buu ahaa ilaahay u naxariisto jane firdowsaagii kii dilay baa berber taagantan car ka hadla budlaan haddaad rag ragatiin oo cabdiweligaas waan ognahay mararka qaar waabaan u hambalyeynana inuu ciidamadii ku daray ciidamadiisii uu ku daray ciidamada ay soomaaliya car somalilan ka hadla ilan waa soomaaliya soomaaliya miy kala goyn oo dekada berbera ka hadla oo soomaaliya cawaan ha noqonina war nimankani hadday wadaniyiin yihiin ama jamaal ha noqda ama ha biqlayso gruub ha noqda ama qaar kaloo fara badan ha noqda car ha ka hadlaan berbera car boosaasaa ka hadlaan ha ka hadlaan cabaas siraaj bal ha ka hadlaan haka waayo walaal xasan iga raali aha xasan baan soo qabanaya car ha ka hadlaan haddaanay qabyaalan walaal xasan oo soo diyaargarow waa wadaniga reer hargeysa waa nin yaroo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo isagana oo new declan baa walaal igu taabatay mar labaad walaal soo qabay soo qor bal car hadday wadaniyiin yihiin ha ka hadlaan waxyaabaha loo baahan yahay horumarka dalka ha ka hadlaan berbera ha ka hadlaan boosaas ha ka hadlaan kismaayo ha ka hadlaan barawo ha ka hadlaan cabaas siraaj ha ka hadlaan keliya gebigoodba war walaale bagekan waa caadiye sakariyo walaal dhib ma lahe dadku way ku xidhiinoo hadhow iska daawan doonaan anu suuq uma baahnin walaalo suuqeegu isagaaska iman doono insha allahu tacaala kuwa dee suuqa kuwa ka hadla balaayada iyo baaska ayay malaa soomaalidu suuqiyo waxaa u samaysaa haddaanu bilaa suuqnay maxaa bejkeyga walaal u xidhayaan maxay noo soo doonanayaan maxaanoo loogu itixaamay xasana walaal halkaa waxaad igu soo qortaa dabcan warwaarga gixiso ha ka hadlo al-shabaab ha ka hadlo oo maalin kastaba intuu nagu wareerinaya qalbi dhagax waan ognahay qalbi dhagax war imise qof baa lagu dilay soobe 14-kii February imise qof baa la dilay may waxaa iyagoo ka hadlayaar horta soomaaliya dhegu weyn ha noqonina war ninka wadaniga xalaasha wadaniga dhabta ma iisho wuxuu ka hadlaa geyiga soomaaliya oo dhanba si guud buu ka hadlaa laakiin nin afaraa tagsaa farmaaja waxaan sameeyey kheyrraa waxaan sameeyey oo waxaa soo qoraya oo aan cabaas siraaj ka hadli karin oo aan al-shabaab ka hadli karin oo dalka horumarkiisa aan ka hadli karin oo aan ka hadli karin allaah mustacaan budlaan oo u haystaba dal kale oo soomaalilan dal kale u haystay oo waxa ka dhacayaba ayaa halkaantu war xildoon baad ahayd oo xil baa weydiinoo markaad xilkii weydeen baa waxaad iminka iyo dhaqaale yaroo baad baa doonaysan madaxweynuna baadin siin maayo ra-iisul wasaaruna baadin siin maayo
qurba joogtaan oo meelahan qurbahan aad ku dacalbasartiin, maxaa dadka horta maxaa dheertin idinkun bay iscajabiye car miyaanu samanay, idinkun bay balaayo balaayo. Taahir Cadasowna wuxuu ku sheekayaa youtube baan laayay intaasoo qof waaga cusub baan laayay, ninkaloo jamaal yidhahdana wuxuu yidhaahdaa waxaasaan laayay waxaasaan noqday mid intaa laeg beedan waayo hablii baa ka dhammaan laadiin oo dumarkii soomaaliyeed ee wadaniinta ayaa ka dhammaan laadiin. Wallaahi intaanu idinla dagaalami karana sijiinkaan idinla dagaalamaynaa ingiriis baa joogtaa ka dawaristaa maadaalka haddaad wax naf leedahay waanadan maxaa nadhaantaa. Waanu kaa xishoonoo in badan baanu kaa xishoonoo anaguna faransiis baanu ku noolay, maraykan baanu ku noolay, ingiriis baanu kula joognaa, haddaan midnimo qaranahay 24 saacadood imaaraad baa lacag kusoo siiyey, tuug baa too imaaraad baa lacag kusoo siiyey, waxaa kusoo siiyey amxaaraa kusoo siisay, dabeedna waxaa lagu yidhi madaxweynaha cay, ra-iisul wasaaraha cay, waxaa laala wixii xukuumadda taageeraya qof kastoo wanaagsan taargid ha kuu noqdo oo facebookyada ka xidh, baytajkooda xidh, waa kaasa naga soo xidh. War waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa saaxib, adiga iyo gruubkaaga odhan maaha salaad baa lacag kusoo siiya, iyo xidig iyo ninka la yidhahdo fiiqi iyo war koox ilmo munaafiqiin oo 27 sano oo la soo taagan oo jalasa oo dumarka dabcan la odhan jiray way hinaasaane ka hinaasisan, maxaa madaxweyne farmaajo madaxweyne oo noqday, maxaa ris walaahi albaab kasta oo laydinka soo xidhaya. Marka ummadda soomaaliyeeday nooca annagu waanu isku dawaqnay, haddaanu nahay midnimo qaran had iyo habeen bay weerar nagu hayaan, facebookyada weerar ku hayaan, bejkeegay weerar ku hayaan, telefoonadeeda weerar ku hayaan, laakiinse waxba nagama qaadayaan. Annaguna xukuumaddeedaynu beber taaganahay, waa nala shaqaynaysaa, anugu haddaan cabsanaanahay wallahi inaana midhi taalaaga yeeli karna. Soo diyaar garooba dhammaantiinba facebookiga cabsanaan jitilmaan bay gu qoran. Wallaahi dowladda Faransiiska iminkaanu sheegaya ilma xayawaan odhan way isku dayaan ka xidha riboot gareeya booliska haya oo dowladda haysoo, wallaahi inaanay intaa ileeg inaan idaan igu samayn karin. Mar horaan ka hadlay oo anigu waxaan ka hadlay xasiloonida Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo baan taageeraa iyo dadnimadeedaan taageeraa. Faransiisku waxay igu jawaabeen maadaama oo aad xasiloonida Soomaaliya jeceshahay, dabcan dalkeegana xasiloonidiisa jeceshay maadaama aad ku nooshaan ku marti gelinay, laakiin waad ka faa'iidaysateen jamiila iminkana way soo ceshatay, waxaad ka faa'iidaysateen inanka la ahdo oo Dubay ku nool oo xogeeyay guuda allahuma mustacaan cabdiwahaab shiil car haddaan ragtiin keegeyga xidha caawo halkaasaynu ka wada hadlaynaayo fatabak baysaana bal keega soo doonta. Wallaahi in ama ingiriis jooga ama holan jooga in bertina laydinku iman war soomaali baanoo dowladdeedaan taageersanahay, dowladdeedaan la shaqeeya, shaydaan wasiisi baan waxba yeeli karin, jamaal baan waxba yeeli karin, gruubkiina macalmaha salaadkiina waxba yeeli karin, fiqigiina isma facebook isticmaalaya ayaan waxba yeeli karin, xidig baan waxba yeeli karin, fito bower baana joogaa wallaahi mar horaan soo qortay oo jamiilena caawa waan ku guuleysanay hawsheedana waan ku jirnay maasha allah. Bal haddaan rag ragatiin soomaaliba ayaana la daawanaysaba, youtubeyana waana laga daawadaa, bejana waa laga daawadaa, facebookyga waxay ku qoran cabsanaan jitilmaan carwa kaasa iga xidha fata bakhba haysaane iyo been baa isu sheekaysanen mar horaan idinka gaashaanta, mar horaan isoogeen saaxiibayaal oo aad marba intaad istaanaan passwordka ka bedela ayaa ii yimaadaa wax la yidhaahdo soo kaxaysta wax alaala waxa mucaarad oo dhanba marba koodh baa ii yimaada. Wallaahi dowladda faransi soo galaba hataas leedan dadku beenu sheegayaa berito caawa soo saacaddaa kuma jiro, iminka bejkii midnimo qaramaa kaga jira, waa haddaad ragtihiin wax kale kuma mashquulisatin oo 4 waan idinoogay 24 saacadood waxaa hoos fadhidaan laptop iyo kombyuutar iyo facebook xidh, bejkan xidh, kan dowladda laga taageeray iska xidh, anaa kayga idin sheegaya iminkana kuma jiraba car soo xidha. Dabadna inaad nimantihiin oo xiniyeleydiin oo rag ragatiin markay habeen dambe ama ay iga waayaan anigoo wax soo qoraya ama life ka soo galay facebookgayga waxaa noqon doontaa niman adag, ilmo xayawaano waynu isgaranaynaaye intaad inanku wareegaysaan anagana soo doonta. Doonta cabdifataax boodheri, anigu cabdifataax boodheri dabcan waa nin ragaa isnuuski uu istifaaci doona, anigu kaa wakiil kala dal baanu joognaa, beentu ma wanaagsana anigu waa reer burcaan oo been waxyaa kuma hadlo. Cabdifataax boodheri anigu ma garanayn wax wixii kiisa waxaa haya, laakiin anigu kayga waan adkaystay saaxiibyaal, horna waa igu wareertay. Bal car soo doonta booliska Faransiiska haddaan niman adagtiin reer burcaan isaaq baanay ilmo xayawaano meelahaas ka soo sheegsataadaan
ني وحي وحا بوحان كو جوغو دمان ني شيغا بروعان هاي اساق بان هاي سومال لان بان هاي فيسبوك اسان لاي سوم دولدان تاغرسن هاي مدخوين فرماچان تاغرسن هاي خيران تاغرسن هاي فرانسيسكان جوغا يورو مايد كالاي يسو دون تو اني اي كالاي انت ان تن كوريغيسان يو مر بنيع كوريغيسان تاير شدان سو بلا بلا اس كدغيسد قف قاسان وحا كو سمي هلكا سو فرستات هذا laydu diyaaraduhu waxa anigu de waa kelmad yar oo maala yani war anaguna waxaan ku leeyahay ninkasta oo qabiiliya aniga ka qolo adag inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadaniyiyo inta aan wax kala qabin anaa walaahi ka qabiil adag waayo anigu markaan leeyahay soomaali ay moodinayaan qabiilkayga iyo saaqay waxa ku faanaya rumar caawadi sheegaya waxaan ku faanayaa soomaali nabi maxamed oo dhan waxaan ku faanayaa oo aan ku dhaadanayaa wadani oo wadaniga dhabta waxaan ku dhaadanayaa inta ku aftirsata calanka buluugga ee Soomaaliya waxaan ku dhaadanayaa inta af Soomaaliga ku hadlo shoodan mana odhanay inta af Soomaaliga ku hadlo jeena kuma hadle af Soomaaliga waxa ku hadlo Soomaalida saxda waxaan ku dhaadanayaa Soomaali oo dhanba marka ninkasto qabiiliya qabiilku doonaa noqdo taaro ha noqdo hawiyaha noqdo gabooyaha noqdo ciisa noqdo samaroona noqdo digile mudifle intaas aan ku dhaadanayaa yaa iga qabiilada ninkastoo qabiiliya saaxib meelaha saa taa dabayshu dhirta uma ninkiisa wax noocaas ayadu ku sheekaysaa marna waynu isognay shaydaan wasisiw meelahaas aanu kala taawanaa marba intaad hoolan qof ugu tagto afar reer shir saxaaq aanu isognahay aad qaad yar iyo sigeel yar u qaadaa taa warka waa la reer burcaha layga qabto inuu magacan shaydaan wasisiw bixiyey ee midnimo qaran oo ninkaa layga qabto wallaahi intaad dowladda ka soo horjeedid ee aad dowladnimada ka soo horjeedid anagu waan kaa soo horjeedaa dagaal baana naga dhexeeya weligiin anigu qof aan soo yar ilaa lushtay baanan dhegeysanan ama abtaha ahaado ama adeer ha ahaado kaana dagaal baa naga dhexeeya midkaa ogow marka walaalayaal ummadda soomaalida waxaan leeyahay meel aad joogtaanba guul iyo gobonimo soomaaliya ha midowdo madaxweyne farmaajo ha noolaado ra-iisul wasaare khayr ha noolaado waana la buufinaya ilma xayawaan oo dhan guul iyo gobonimo annagaa dowladeeda barbar taagan annagaa meel kasta la barbar taagan cari hadday rag yihiinna hase soo cadayaan isna hoolan buu joogaa shaydaan wasisiy midna ina xayawaan kale ah oo la yidhaahdo jamaalna wuu samaystay oo malaa ingiriis iyo meelahaas u joogaa waanu ognahay oo maalin kasta oo hadda nin raga tahay oo aad aqoonyahan tahay oo reporter tahay oo nin aqoon la tahay aqoontaadu ku koobno laakiin aqoontaadu maaha inay kugu soo celiso farmaajo uu qaylaa madaxweyne baalku waa wax la ragnaan meelaha nagu taadan cabsanaan waxaan u sameeyaa you are full of nonsense bareed baabana u tagaanayna ma soo doono anaga halkayga noo kaaleedar francis baan ku noolahay french gumtee bisson baan ku noolahay facebook igu waa cabsanaan gentleman intaas ayaa noo ballana hadaad adeer intaad hablahayga iyo midnimo qaranteeda iyo hawlahay ku wareegaysid saas ayaa noo ballana marka walaalayaal ummadda soomaalida waxaan leeyahay nicma baahna iyo adeer qof kan baldoqonka hadaysna sita susug blog baan ku qabanayaa muusoo maad rabu isoo qaadanayaa raac ilma sheedaan susi ina xayawaano anigu wallaahi anaa idinka wadaa qolo adag kuwa muusaha dembiilaha u wata kuwa maha salaad u wata kuwa shaydaan wasisay u wata kuwa wata allahu mustacaan wata war wixii naba anaa idinka adag halkaasaana jooga car haddaa wax samayn karaysaan facebookgaygana igu yimaada oo iga xidha xukuumaddana wallaahi idaan midhintaala geeli karin dadka uga faataa baklaysaan dadkan iska masaakiinta social mediaha ku jira ee facebook ee taadan waxaan iyo waxaanu samaynaynaa walaahidan inta orgi walaahidan geeska ribidan geeska jibin kara ilma xayawaano waanu dinima doonaa kayni ku weyn baanu naqaanaa ee shaydaan si lidhaahda ee meelaha ka soo niicilay u dhaahda anigu cabsanaana isaaqow ninka reebruca iga qabsada ninka noocaasa iga qabsada daarood ku taageera daaroodkaasida walaahi run baan idin sheegaya anigu daarood baanu noqon waa soomaali waa walaaladay hawiyi waa walaaladay waxaan kale waa walaaladay anigu cabdisalaan jentlemen baa la yidhaahdaa aniga ha yimaado laakiin ninku meeraalaysanaya dowladda ma daarood ba meanu ra-iisul wasaare xasan cali khayr raba hawiyahayn daarood ba waxaan taageersaa waxaan kale wax niicdaha ku wareega haddaan ragtiin bal isoo doonno beejkagaasna wallaahi weligii wuu jirayaa midnimo qaranna weligeed way jiraysaa xukuumaddeeduna way guulaysanaysaa ra-iisul wasaare xasan cali khayrna wuu guulaysanayaa walaalay laga raha lehaada intiin halkaaga daawanaysa nima kan meelo kalaan isku daawanaa dagaal baa naga dhexeeya hawada hawadaasaanu ku dagaalamayna marka
intinada ku jirtana insha allahu tacaala mooshin wax laga keenaya baanan jirin. Carwa kuwaasi mooshin ha keeno fiqiyo maha salaadiyo qoladii dalleyda ahayd ee tuugta ahayd ha keena qabiil qabiil waxaas. Annaga na hortaagantin macaalo soomaalinimada hortaagantin. Marka dhammaantiin ba inoo sheergaraya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel aad ku sugantihiinba dowladnimadu ha noolaato, madaxweyne nabad iyo nolol, madaxweyne farmaajo ha guuleysto, ra-iisul wasaare khayr ha guuleysto, midnimo qaranna ha noolaato, soomaalinimaduna ha guuleysato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa waqti dambe waxaasa walaalayaal lasoo geliyey oo raba inay barnaamijkeegan iyo hawlahaagana hortaag oo dee gebigoodiiba waxaa laga dhigayba wallaahi been baan inaan been idiin sheegayna waxay niman kaa dhani laptop iyo facebook hebel facebook ka xidh waxaan kale facebook ka xidh inta bal qofka damiyad kale oo dunida guud allahu mustacaan uu ku mashquulsan yahay soomaalinimo iyo dalkiisa waxa hebelkaha laga xidho hebelkanaha kalaha laga xidho ilaa jimeelka ilaa shaydaan shisiyo wuxuu leeyahay 13 facebook horaan idinku sheegay 7 magacyo dumara ismaan midhanayo gadan midhanay ayuu kusoo gala bal caradan nin raga tahay bej baa lahayde kaa kusoo gala oo annaga wax nagu samey masuu wada ribo imi kusoo galaya marka anigu soo gabaxaabo ayuu waxaan eegayaayo camal kalaba ma hayaba warran facebook baa laga cabsanaanji tilmaan baa igu qoran bejiguna waa kan haddaad nin raga tahay keyga soo doono. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal dhammaantiinba meelaa ku sugantihiin. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimadu ha noolaato, hana warwarina soomaalina insha allahu tacaala way israaci doontaa waana midoobi doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.